صح قرعان الدوري مينو قرعان الدوري مينو قرعان الدوري مينو قرعان الدوري مينو الجديد قرعان الدوري مينو الجديد الدوري مينو مينو بسم الله الرحمن الرحيم waxyaabaha aad ka dagaalamaysaan ee diidantiin baa waxaan rabaa inaad wax yar oo su'aalaha adiga siisan taas oo wax idin dhibahaya ee leedihiin beer aan dooni mayno idinku kalifay marka waxyaabahaas waxaan rabaa hal shakhsi oo idin kamid ah inuu nooga warbixiyo annaga waxyaabahan uu kalifay boor caana inaan diidno xuquuqdanadi bay diiday noloshanadi bay diiday jiritaankanaga bay diiday xitaa waxay gaadhay oo diiday inaan bini aadam nahay oon xuquuq wax ku leenahay degmada Barcaan degmada bil walba waxa naga xaroota 100 kun oo bir oo dakhli aan naga xaroota qabalaha laab hadaan nahay hadda kor ayaa waxa la yiri beelaha tolomoge waa 12 kamid noqdo oo beel tolomoge macnaheedu sideeda qabalaha laab maadaama tiin wax ku bixiya waxaan bixinay 2 qoryo waaweyn 37 akay 30 kun oo lacag ah xuquuqdii aan lahayn ee reer qaasin oo kale ama aadan cabdullo kale ama xasan aadan oo kale la siiyey jirib ahaan loo siiyey annagoo degmo beer caana population-ka u badan oo ma garanaysaa mo dheel ahaan